اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد واستر باب الله قدومي امه الصوماليه ملك استو اي صوماليه شفت مره قره اد ياد بنو سلاميه وحقوقك كيف كهل يا ساك وحيي وحبدن بين كل دانتين يدمي وداتك دولك وا كسو فور جيري دوره نو قدي يا رغباي ريدله عيدا قري روح لدير ميسر رق بايلي سيدي رور رقي رعلكم الله ابنا وحن هل كان باق دير اوغا دريا وحن هل كان باق دير اوغا دريا او انك بشرة هين شري وحن هل كينا قورو ملك هل ليا اولي مدحوينو عدالة تاليو مدحوينو عدالة تاليو انا قورو ندبعو اسكتلو ندبعو iska gadro marka iigu darantahay nin ku diirsadaan ahay ducaa iyo hawaar iyo hadimiyo lugooyo waxaad hawlahaysaba daba qaabal soo saar aniga dagsiye way u kala maati madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nima kale iyo beelaha Soomaaliland beelaha kamid ah garxaajis way u kala dhamaatay way u kala dhamaatay halalka dugsiga la aqfaristaa ee halalka lama aqfaristaa هدي فارح من الحلم لحالك هكو تشوكتان تقال لا تكو قاد مشاها هدي اللي نتشرو مضحا هدي اللي نتشرو بسها من المرش وحماتها هذا الكائقي يرسيي مدحوينها هايستا بوقا كو قرانتا هاي نكيق لو صو قري إنا إله كيري إنا إله كيري ولي بدل العسيي madaxweynaha ay ku qoran tahay hablaha Soomaaliland buugi ku qoran yihiin ee lagu fadhiixinayo lagu caayay hablaha Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed ee haysta wuliba ee weeyala ka waxba ka qaman la waa markii 7aad iyo markii 8aad iyo markii 9aad intii aqoon la ay ka hadashay waxaan hadda uu sheegaya umada Soomaaliland umada Soomaaliland waxaan u sheegayaa ma taalo halka dowlad Soomaaliland ma taalo adeer wax la yiraahdo ma taalo kursigana maanta Muuse haystana wallahi haday aanu ninaga harayn oonu ninaga harayn oonu ninaga harayn iyo billahi iyo tallaahi wuxuu yiri garka iyo golka daayo haday golor ku dhaafto gudubtiisa waa doona jiri geesi miigani nin haddaanu naga harayn inaanan Muuse Bihi Cabdow iyo dowladdaadu iyo dowladdaad wadato dhagaadaygaad ka dhagaa cadeeytay inaad wax ka qabato dhaqan xumista iyo buugaagta la qorayo iyo eegistaad eeganayso hadal uun wadi mayne oo iska hadli mayne uune ta ka dhacda haddaad faraha gelin weydo ee qar wax kaga qaban weydiin ee qabiil wax kaga qaban weydiin ee diin wax kaga qaban weydiin ta ka dhacda haddii faraha laga hadla gelin waayo wallahi maan hadal waan iska hadlay waan iska hadlay waxa saaka hadalka ay soo geliyay ee umada reer Soomaaliland oo sida aan hadlayo iyo umada Soomaaliyeed meel kasto aad joogto ma waxa saa ugu hadlaya waxa weeye ina ilaah ka yare buuga ku qoran tahay ee awqaafta arkayso ee madaxweynuhu arkayo ee hablaha Soomaaliyeed lagu kala dhigdhigayo ee sayidkii lagu kala dhigdhigayo ee dadka taariikh xumada loo qorayo wallahi baanan qaadanay oo billahi baanan qaadanay Muuse Bihi Cabdow meel kasta ma joog meel kasta ilaahow muu ka soo wareegto laba bilo haddii waxaan farayaa nimanka beelweynta garxajisna waxaan farayaa beelweynta garxajis waxaan farayaa laba mushahar oo kale hadduu qaato ninka ina ilaah kayra la baxay buuga qoray oo daawanayo madax meel ka sareysa ma jirtay madaxweyne ku sheega Muuse Bihi Cabdi oo daawanayo ee qolada dhaqan ku ay daawanayso ee Soomaaliland daawanayso ee reer ku kana shay daawanayo ya argo qorada soo qaadatay hadduu saddex mushaaro kala qaato
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإحنا كقبطة مدحوين نحكي قبل مايو رير نحكي قبل مايو دينتي إلهي لو مش لدي أفر له هيلية وإحكي لها وهيلية لها دي عادي بين وين تكر حجز إلهي وهيلية إلهي وهيلية إلهي وهيلية وإن إله خير إلهي وهيلية عبد كاير وهيلية والإلهي وهيلية عبد كاير وهيلية هبلها باشر وهيلية سيد كنو هيليا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.